الله وبركاته. دمان دكتور سوماليات ملك السؤال جوغان وحان لها هاي والعليال وإذ السلامي ما أنت وحان سو استاغي هل كان هرتين إنان دلك يحال الديسة أن إذن لسعود سيو والعليال سوماليا قفنك مسا قنا تاريخ دي دويت يو ضدي أن سومرني يدروفها كرد دوان مربا هير له أها دلكاني dagaal la sokeeyay lagu kala miirmay lagu kala baxay oo soo maray dowlad gumeel gaar oo soo maray dowlad gumeel gaarnimadii ka baxday oo soo maray dagaal kala duwan oo noocyo ah oo soo maray shabaab ah ugu dambeeyay ayaa dalka maanta jooga 15 sano ayay dalka joogan dadka Soomaaliyeed 15 ka sano jacaylkood iyo rabitaan dadka Soomaaliyeed ay rabaan kuma ayan joogin cabsi gelin tahdiid maxaa ceebayn yani dadka karaama dilid ay ku joogan boob dhac ay dhacaan ay ku joogan maanta ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto waxay u istaagtay inay karaamadeeda iyo sharafteeda iyo cizigeeda soo ceshato inay diinteeda xafidato iyo aqiidadeeda suuban ay ilaashato ayay u istaagtay dadka Soomaaliyeed dhiiggooda ay bixiyaan maadaama dhiiggu iyo nolosha waxa qiimo badan ay yihiin shabaabna meeshaas inay dadka ka xanuujaan oo ay dadka boqol boqol u dilaan abriya oo waxba galabsan suuqa joog xamaalanaya safraya jidka maraya waayo waxa ay dilayaan dhiirranaan kuma dhamma inay ka hor yimaadaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada degan ee kacay inta soo daba maryayaan ayay jidka miina geli masaakiin safraysa baabuurkooda ku qarxo raashinka dadka loo wada xagga ku gub maxaan ku ceelasha maxaan ku raaday dumi oo sib meel kasta oo laga eriyay oo laga eriyay ceelka biyaha ku yeelay ayay mabad ka sii sibteen saaki ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aden Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulay jiray waa ka guureen waa ka hurayeen kuma ayan dagaalamin حتى عيالش بيو كويل اي منبلي كسيبتان داد كينا انت افضل بتاني كحيان ايرانا وديا ايوغا قاشان كدقان اي دادك اولي دادك هدو ايدو كود حجرو لذا ما ويراني كدو لذا ما دقاي كرو لذا ما وحين كرا ايوغا نمان كوا نمان كاس اول وا اوغين يا صومن تايدان لولكي ان اوغين عيالش وحيكو سمين وا اوغين baabuurta shacabku jidka marayso safarka ahayd oo adeeganayso tuulooyinka magaalooyinka oo adeeganayso raashinka sidii raashinka sidiis u saaran inay gubeen waad ogeydeen maantana Aden Yabaal ayay ka siibteen labadii ceelo ku tiilay bambooyinkii biyaha shacabkiina inta afduuban ay ka haysteen maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kaloo laga sii eriyay kuwii hore laga soo eriyayna sidaasay yeelaan oo aan mithaal u soo qaato gobolka Hiiraan kuwaanana sidii yeeli doonaan meel kasto ay ka cararaan sidaasay yeelayaan qiimaha aan bixinayna kamid tahay nama niyad jibinayso nama cajis gelinayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tagay way arkeen ceelashii way u dalbeen bambooyinkii waa loo sii wadaa waa la gelinaya ceelasha dibaa loo kicinaya qabaailaha isdiraray ciidamada amniga waa kala celiyeen ceelalaha la gubay ceelashii waa dib u heshiisiin gobol waa waxeed waa hawshaas hawsha dowladdu ay ku jirto waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo uga mahadceliyo dowladda Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda runtii u istaagay frontiga taagan uun ka soo laaban meena qarxaysa iyo xaggaa tegin aan ahayna horay taagan ee meelaha ugu horreeya fronta ugu horreeya maalin walba taagan daba taagan muxuu ahaa ciidanka sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa koonfur galbeed dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaar garow aan caadi ahayn sameeyeen dadkoodana abaabulay ciidamadoodana abaabulay kaashanayana muxuu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo meelaha qaarkood roobabaa ka da-ay dhulku waa dhul carro madow ah oo dhiiqa aan la mari karin waa caqabado oo ciidamada ay horumarkii ay sameyn lahaayeen ay ka sameyn waayeen way jiraan laakiin labadaas dowlad goboleedna waa meelana waa ka racdeen shabaabkii inta kalena waa u diyaar garaysay waa ku soo socdaan
أسبوعين سو سعودي إلى إذن كس أيضا ورآدي أد أفي عن أيادات كسو مارد إذن كسو قال الدون لبداس دولة قبلات لبدان دولة قبلات نوا جب جبو وحقها راهي ووحيا قال مدقون وحيا هكذا من غير شبه لنا تورين هكذا من دقمو غير شبه لنا كترسن ساكة أيضا كحوق دلك سوى أنو قارن رونر قوذ هكذا أيضا واساعة إذا إذن كسوى لقارية دولة قبلات قال مدق دقموين أولي مقام والوسي سعضا أيضا حارة ملك دلك سوماري أنو شايفو أن من كاسي ونغا قدبين واتقين إن تحدر بدن من جنرال لا بوحي أبوض أن مانت دلك سوماري كعطساني وحيتا مدنا إن آي أتكيستان مدد قابان حنوك قابان قرحي حق دقان حق محوها جدك يمين أقران بابور قرحي مينة بالجوجيا وحوها روح بحودي واي إن يدول قاطان وأتكيستان لمن كان وارد مالين ومقيسي مدنا لبات دلك سوماري وحن ربات تحدر إنه شو دلك سوماري شباب كوا سومالي شباب كالكال كوا سومالي وانا دار لقرانيو سفوين قارن عليه لكن وحان دريمي يا اما صورتا قلع ميلا قاركوت كجرقو دادكو دادك قاركي اوغال الان ان شباب اوغو شقيان اوغال الان ايوه شباب كنعب اما دادكو يدقو الدلي اما ايوه ومحوا قطركو يهي وحرري هادانا ان اوغال الان وحيابا شباب كتاقيري اوغو شقيان dad sharaf loo karaamo leh sawiradooda iyo hadalladooda inta soo qaataan inay website-dooda soo geliyaan ayuu ku faanay dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal ogaal aan yaana shabab ugu adeeg hadaanahay siyaasiyiin hadaanahay ganacsato hadaanahay shacab caadi ah waan ogahay dad Soomaaliyeed oo tiro badan shabab jecel amraalika ama jiro laakiin annagoon ogeyn oo wax kale ka hadleen wax kale ka jawaabeen qof walaalo kale Soomaali oo ku xanaaqsanay u jawaabeen ka waxeynayn yaana shabab u adeegin kelmad kasta oo dadka Soomaaliyeed qaybinaysa kelmad kasta oo qayba dadka ka mid ah qaybinaysa kelmad kasta oo dowladnimada carqalad iyo ceeb ku ah kelmad kasta oo cajis gelinaysa dadka iyo hamigooda iyo muxuu ahay waxay ku dhawaaqayaan وقال أنا شباب وش قيوا هيسا وقال ولا ركيو ولا شيء يعني لو شقين الشباب وقال الآن يعني لو وش قين كي وقال وش قيوا ما قرن هنا شو وقال كي شباب كل كالك عاي ونصفين كيس إن بدن عن كسر شقين وها وقاطع الطريق وهكذا ضدك سكدرة وهكذا قبائل كأبابلو إسدلة جرا واي لكن سو مارك مواطن كأشرفت له أجن عصلاها أبرشل ريت كأ السياسي المسؤول كما يرى قاركوت كأه واي كان الله الله يقول هل تحدروا وقال الآن يا شباب لو شقين وحنقود هان أمانيا هي أداة دولة ضمان هذا يهين شرع الدجن هذا يهين فلن هذا يهين محاكور هذا قرصور انتبع ما انت وتاقن محو هاي دقالك شباب وكو أمانيا ديرن انت يعطك يبناك ولتاقين لكن ولا ليان صوماليا حالت عادي أكو مجرتو حالت أي إسحورين إيسو وقوب النمدي صوفرين تقيدي أي سوء الشريسي كجرتا حالت داس وحبينا كمضلتا حان لها هاي دقالك شباب كل جنو دادك صوماليات ولا لا صوماليات نركس جو حقوق باقيا إني تاقيران بناك سوء استاقان تاقيران تاقي هي لا قرصون هي لما هرايا اللوين صوماليات كما ماضي بنان كنا سو استاك مان كات دمان هذا دمان يكور ابن ميسي تبي أنا يرى حان كنا ربطت كسو مالين من كمان تي أنا كان وشوا ولا ريان شباب وتاريخ وهيستوري واتني تاريخ وهاي واتني هدي ذاك قاكيس روح بسجل ويسار نقولي يعني بريد دلان كسو ميجا ما لا حد دكان ذكر كل شيء خيار وصل نقولي يعني منكي يعني يعني تسال يين يعني كاس يين بري إيمانه يعني صار نقول ما يعني مش صون قونا يا واتقين إلهي إذن كيس عجز قلوا يا مركا مش صون قونا يا وصون قونا يا إيو عبس قلين إيو عجز قلوا تذكر داي دقان هبل دقالك أمد يا قروبين إيو وعجز قلوا
dadka Soomaaliyeed si qalbi ah oo niyad ah ayay dagaalka ugu istaageen. Dadkayna qalbigooda iyo niyadooda aan toosino, aan sii qurxino shabaab waysan. Maanta marka dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta, hadday tahay xukuumad, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay maxaan ku raadahay qaybaha kala duwan ee dowladda, hadday tahay bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyadana dhammaan, waxaan leeyahay maanta aan laba waxyaabood ka fikirno oo isku meel kusoo dhammaanaya. Mudda koowaad aan ka fikirno shabaab waa dhammaaday, waa tegay, waa taariikh. Dalkaan saan yeelayna shabaabka bacdi maxaan samaynaynaa? Shabaab dabadii maxaan samaynaynaa? Dib u heshiisiin, maamul dhisid, sharci dejin, hagaajin, horumarin, maxaan ku yiraahdaa stabilizationka ama deganaanshihii deegaanada shabaab ka tegay. Maalin dhowaadna waa ka hadlay deegaanada shabaab uu ka tegay, deegaana tegay, iskuul ma leh, bar caafimaad ma leh, ceel biyaa ma leh, dugsi qur-aanka xataa ma leh. Qur-aan si qalloocan caqiida qalloocana dadka baraysa inta la yihaha dugsiyada dhan xataa dadka laga xiray iska daa wax kale. Intaasoo dhamaa inaan soo kabna na sugayo meel kasta oo qoysa Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, iskuul inuu helaan, caruurtooda wax bartaan, dugsi qur-aankooda inuu shaqeeyo oo macalinkooda iyo nidaamkooda la hagaajiyo, bar caafimaad ugu yaraan caruurta laga tallaalo yaryarka ah, oo maxaan ku yidhahdaa gabdhuhu ay meel ay ku umulaan ay helaan, oo aan baabuur jid rafa lagu soo qaadin gabar foolanaysa. Dowladda mas-uuliyadda saaran oo shabaab dabadeed inaan ka fikirna ay tahay taas waa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ha diyaar garoobaano sida shabaab ugu kacnay oon ugu diyaar garownay shabaab kadib sidaan u dhisan lahayn dalkan aan u diyaar garownay. Shabaab waa tegey, waxaana sugi waxay tahay dalkeen dadkeenni iyo deegaanadeenni oo 15 sano oo dulleynayay oo wax walba u diiday oo wax walba ka soomiyey inay waxay waayeen xaquuqda ay muwaadinnimay lahaayeen inay helaan waaye midda dambe. Taas aan ku mashquulno, aan ka fikirno, diyaargarowga la sheegaya taas aan u galno. Hadda dad walba Soomaaliyeed intay isku tagaan deegaankoodii tuuladoodii sidii ay ceel ugu qodi lahaayeen ama muxuu ahay iskuul ugu samayn lahaayeen ama bar caafimaad ugu halka ka shaqeeyaan, dowladduna karaankeeda wixii ah waa la imaanaysaa, waana la taaganta, ka gaabin mayno muxuu ahay ilaahay idinkiisa. Laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed fikirkooda geliyaan u baahanahay waa middaas. Qodobka labaad waxa waaye dalkeena deyn fara badan ayaa lagu lahaa. Muddo 10 sano aan aad ula soo tacaalaynay deynkaasi inaan gudno, sidii aan ku meel gaarnimada uga baxnayba deynka sidii aan isaga looga cafin lahaa, gudid maahanina looga cafin lahaa, ayaan geed dheer iyo geed gaaban u taagnay. Teermkii hore aniga madaxweynaha ay kasoo bilaaw, teermkii iga dambeeyo madaxweyne farmaajo jooga ku xiji, hadda kan aniga aan soo noqday intaan joogo hadda ku sii xiji, intaasoo dhan dagaalo isdaba joog ah ayaa waxaa laga sameynayay sidii deynta dalka iyo ummadda looga cafi lahaa. Deynka ma aha kaliya caqabado, albaabo badanaa naga xiran oo aan maxaan ku yidhaahday horumarinta iyo dib u dhiska dalkaana u kaashanay. Deynka marka in aan lagana laga cafiyahay waxay ahayd arrin aad iyo aad u boodo. Deyn cafintiina way soo dhammaatay, bilaa noo haray. Waxaan rajaynaynaa dadaalka aan wadno iyo inta yartaa noo dhiman oo qawaaniinta qaarkeed oo baarlamaanka taallo in la gudbiyo, baarlamaanka uu gudbiyo la rabo ay ka mid yihiin. Waxaan rajaynaynaa baarlamaankeena maalmaha iyo isbuucyada soo socda inuu ku mashquulo anuu gudbin doono yaa nooga dhiman. Kadib marka sida aan hadda u lahaa shabaab mugan deegaanka deegaanada iyo dalka ka bixino dabadeed maxaan samaynaa? Oo aan uga hadlayo waxaan samaynaa deyn cafinta dabadeed maxaan samaynaana waa su-aal kaloo taagan. $5 bilyan ayay ahayd deynka aan cafiskiisa raadinayn, oo inta badan hadda nalaga cafiye, inta dhimana bilahaas aan sheegay gudahood nalaga wada cafin doono. Soomaaliya wixii hadda ka horreeya awood uma lahayn inay inta lacag soo deynsato warshad ku dhisato, warshaddeedaas hadhow badeecada muga iibsato deynka iska guddo, awood uma lahayn. Soomaaliya fursad iyo awood uma lahayn deyn inta soo qaadato, dekad inta ku dhisato, dekadaas lacagteeda qaarna ay isticmaasho, qaarna ay isaga bixiso muxuu ahay deynkii. Fursadaasa maanta ma furmayso.
waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kasto ay joogan iyo hay'adooda xukuumadu ay ugu horeyso already shaqadaana haysa hadda oo aad iyo aad ugu amaanayo shaqada deen cafinta meesha ay doorka ay xukuumadu ku qaadanayso iyo doorka baarlamaanka nafsadiisa uu ka qaatay inta dhamana aan rajaynayno inuu si buuxda oo deganaanshiina uga qaadan doono walaalayaal waa waajib wadani qof kastoo muwaadina mas-uuliyadda saaran tahay midka shaqadaasi iskalena si gaaray u saaran tahay waxaan rajaynayaa baarlamaanka federaalka soomaaliya shuruucdaasi inay dhaqsi kasoo dhammaadaan si waqtigu noogu soo degdego waqti badan ma haysano marka waxa ah laga fikiraa un lahay maxay tahay 5 bilyan aan la tacaalayna 10 sano ka badan in nalaga cafiyo deynaan qaadan doonaa ilaa dalka inaan dhisnaan u baahna awooddeena dhaqaale degdeg uguma dhisan karno adduunyada dhamma ku macaamisha deynta hay-adaha laga kala qaato oo muxuu ah waxaanta ugu qabsada la iska gudo 5 bilyan aan ka qaydan 100 bilyan oo dollar aan helaynaa oo deyn ah intaan soo qaadana maan iska cunaynaa mishaarad maan u kala qaadanaynaa daaro dhaadheer maan ku dhisanaynaa maxaan ku samaynaynaa waxaan ku samaynaynaa dalkaan ku dhisaynaa waxaan gelinaynaa meel dakhli ka imaanayo oo adeega iska gudi karno waxaan gelinaynaa meel dadkeena adeegyo ay u baahnaayeen oo ka maqan ay ka helayaan dowlad goboleedyada dalka oo dhan inay isbitaallo waaweyn oo referral hospitals ay helaan jaamacado dowladeed oo aad iyo aad u camiran oo dadku lacag la-aan ku dhigtaan inay helaan waxbarasho waafi ah oo macalinkeeda iyo shaqaalaheedu ay qanacsan yihiin inay helaan waxaasoo dhan waxa uu asal dhaqaale deynka aan qaadanayno kow muhiimadda waxaan ku seenaynaa dib u soo kabashada dhaqaalaha dhaqaalaha inaan dib ugu soo celino si aan tacliintii iyo caafimaadkii iyo adeegyadii cashuur dowladeed oo ku filan aan u helno dadka soomaaliyeedna nolol fiican ay u helaan hay-adaha dowladda iyo hay-adaha bulshada rayidka iyo degaanada dhammaan waxaan rabaa inay haystaan wixii oo loo maalgeli lahaa ganacsatada si gaar a weliba mashaariic waaweyn oo la maalgeliya inay la yimaadaan dowlad goboleedyada iyo degaanada sidoo kale marka waa arrin ayadana inaan ka sii fikirno oon u diyaar garoon u baahan way soo socotaa waana soo dhowdahay weliba waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo guraado soomaaliya ilaahay idinkiisa waa gaari karnaa soomaaliya barwaaqo ah ilaahay wuu na siiyey wixii aan ku barwaaqoobi lahayn oo dhan ilaahay wuu na siiyey hadday tahay bar hadday tahay beer hadday tahay bad hadday tahay barwaaqo iyo macaalin dhulka hoostiisa ku jirta caqligii deganaanshihii heshiiskii iskaashigii aan ku gaari lahayn oo nalaga rabaa walaalayaa 32 sano muddo dheer waa 32 sanaan kusoo jirna buuq iyo qaylo iyo looma dhamma iyo waa diidnay iyo waa yeelnay nooma noqoto dadka soomaaliyeedoo walaalayaal nooma noqoto looma dhamma iyo waa diidnay iyo nooma noqoto horey aan u socono maanta waxaad weysa biriyaad helaysaa adduunyadaadu biri ha lahaato maanta iyo ku ekaano maanta wax waaye bis waa dhammaata ma aha maanta haddaad waayso biraad helaysaa maanta haddaad haysato mas-uuliyad dowladeed iyo magac dowladeed biri ma haysanaysid maanta haddaadan haysanina macnaheedu maaha biri inaadan helayn fogaan arag aan yeelano biriyaa soo socoto ilaahay idinkiis waana biri qurxoon aad iyo aad u qurxoon dadka soomaaliyeed waxaan u sheegaa 2 arrimood kale walaalayaal wax kasta oon shaqa oo oon dalka ka hayno sidii aan u suubi jirnay intaan fiirino qiimeyna si ka duwan aan u suubino haddii sidii aan u suubi jirnay u samayno wixii aan heli jirnaan helaynaa wixii aan heli jirnaan ma anfaceyso 32 sano ka bacdi waa waxaan meesha u joogno wardadow dulqaad dulqaad war maanta waxaad rabtaa daad weyda adduunyada inay dhammaatay maaha berriyaad helay berri fiicana soo socoto ilaahay idinkiisa aan isbeddel keenno isbeddelku waa xanuun badan yahay waa qiime badan yahay laakiin waa inaan hurnaa
هذيك المشان الجوجنا وقبعا لنا كل جد قف قف قبعا ولنا لكن قرن آن أن قب يالنا قرن آن أن قب يالنا الدنيا أن لا ترتمى ترتم كبحذينا الدجم الدجم لا ترتمى قبيل قبيل لا ترتمى أنت جوجنا الدنيا أن لا ترتمى وأنا لقيت تجي نلاقي من تيكر سبب اللغة تجاه مجرد تاسي وامداس وعاكل ضد سوما شايف فوق الأرض إنها يعلم سوما اللي يكون سقال بقول إيه لحدن كي أي حرية قعدت دولة نقط لحدن إلا بس راك سولكت حمو بعنا مركان دولة دمنا سيدان أقول فكر الجنة سكت دولة أنا أقول فكر نورا قال لا بكون يا لحدن هدي لك قار إلهي إذك سؤال قار يعني سوماليا بقول سنة أي حرتها دولتها ما أنت دت كأن جوج مسؤولية دنا سعرا وأنا كذا قبكر وحيتها أنا كيف فكرنا أن مسكح ذي إنه كده جنو سوماليا ساعة نوعية أيان رمنا على بكم يلحن إلا جارو إلا أركو سوماليا نوعية أيان رمنا صدق إسديت سنة كبعد إلا أركو حرادك صومالي اللي كفكران صومالي ذا سنقشد دي انت لا سمي ما انت اسمه دي الا بالله